Milliyadan sano ibda mayba kumid ahaa dhalinyarada koonfur galbeed ya kumid ahaa mayba kala taliyay xildhibaanada koonfur galbeed baryaal kan baa qulqulayay magaalada muqdisho walaal ayaan qulqulayay ajantaha qulqulayay wal ogyi waan ku dhargiyay walaalyaalow mayba sin kala taliyay mudan xildhibaan mayba sin ku codsay geeku ku taliya ay tinka koonfur galbeed ee mustaqbal koonfur galbeed ku taliya geeku fursad waay doorasho ee ma ah hoobo doorashada waa fursad ka dambaytay hoobo sin diyaar la saar inta la shan lan ka simraar la si walay lin shani wal kast haw si kast haw laakin ogow mayba ku yina koonfur galbeed mustaqbal iyo ku mustaqbal koonfur galbeed owlaada kijarta owlaada tiyo kijarta illa ay walay geeku ad soo bido wanaag geeku ad soo bido ay tinjo onaga ee onaga reebnad in basto la fadaa may basin shay mudana xildhibaana maqal adduun maqal baa kaara abwaanid oo reewing ay soo baday mudanihi daacadowna maqal adduun maqal baa kaara taariikhda aysan sheegnay geek lankii wanaag soo biyoono taariikhda sheegas lankii humaan soo biyoono taariikhda sheegas mudana xildhibaan la faagi dadka laalushinka aanto inaga toy heeris cune maatri meeras heeris cune hana qonina heeris cune dadka aan mas'uulka ka tihiin reer koonfur galbeed masiirkooda maanta ka taliya rabitaankooda ku taliya walaal ee indan ah mayba ogna afar sano dhuraay ibay dhaw shalay hirintay maan kor bardaal ibay dhaw maan ismaar kor manaas ibay dhaw shalay hirin dadkii baahi dhamaayt shalay hirin xukuumadii hore wax ay soo badii walaal ay qabtay mila walaal tabi tiigsi mila hemood laakiin geeg fursadan ka faylaayto ay la sishan qow qabaynay ganya asqabsada ku taliya ay tinka ko fur galbad ii reewun ay tinka ku taliya geeg anna xilibaanadaas walaal ila ataa horta magaalada muqdisho walka way kor balse haddii ulujeedka liinkooy ulujeed qalad eho maadaama beel dhan ada matalaasa oo dad dhan ada ku ato mas-uuliyad intii oo diyaarad laha ka saarada oo hoteelka degsada walaagaas impossible hadda ma ah walaa sheenaday wal ogi qofkii sheenaday fahad yaashina sheenaday bil xaqiiqo u taas ulujeedka ku fado walaa waa intii yoolla ka shaqaysada afartii sano laha dhaafi cudurkiina haay intii wilinanii haayo la faday wal kale oo natiijo ema leh xildhibaanada walaa in sheega faday intii teemkii in dhammaana unuunanin faa'iidiya isiina in isfaa'iideeya dalka io dadkan wal in qabdo afar sani dayacmi afar kale ninka ka dartoy la haysado in naga toy qof walaashii qabsado kor intii naga to la faday bilxaqiiqa qalad waa inama dhihi kara sax waa inama dhihi kara laakiinse ani ra'yi ahaanteyda ilama habooneen in teemkan ay imaadaan because teemkan waa teemkii looga baahnaa koonfur galbeed aayaha soomaaliya aayaha koonfur galbeed iyo ubadkooda iyo doorashada iyaga kambeynka haaye in ay ka fikiraan ma ahayn in waqtigooda ay kusoo dhumiyaan muqdisho ujeedada ay xamar u imaadeen waxaan si dhihi karaa waxyaabo badan wuu iiga soo bixi karaa laakiin waxaan aaminsanahay in ay inqilaaf ku wadaan koonfur galbeed oo iyaga xaggooda because in shalay xildhibaana shalay maya shalay baydhowo markii koonfur galbeed loo dooranayay saddexda gobol iyo lixda gobol ay taagneed xildhibaana intay kasoo baxeen baydhowo inta imaaday ayaa inkhilaaf ku sameeyey dadkii dhan oo mudaharaaday u banaan baxay oo dhiiggooda u hure haddana waxaan aaminsanahay kuwa inta imaaday in aysan u imaanin inay aayaha koonfur galbeed dhisaan hadday ra'yi leeyihiin ama aayaha koonfur galbeed meeshaa loogu tegi lahaa iyagaa magac yeelan lahaa because iyagii hadday imaadeen waxaan aaminsanahay in sidii la doon laga yeeli karo wallaahi aniga saan aaminsanahay qof kolba isma intaas afartan qof ama lixdan qof oo xildhibaana oo koonfur galbeed ah isma keeni karaan iyaga waa la keenay waxaan ugu baaqi lahaa aayihiin adanka idiin taalaaye ka tashta walkasta lankii kiila kasa waa kasankaaye koonfur galbeed adi iskule bismillaahi ramaan raxiim arintaas waxa waaye si fiican waayo aniga waxaan ahay suldaan cabdi cali abukra la yihaahdaa qodobadaas waxaan kasoo saarnay aragtidaas waxaan kasoo saarnay saddex shay meeshaan beesha caalamkaa joogto oo mar kastaba diyaar u ah in soomaali faragelin lagu sameyno ama dowladda soomaaliya inay faragelin ku sameyno koonfur galbeed soomaaliya maadaama koonfur galbeed soomaaliya 10 musharaxiin hadda ay meesha isugu tageen dowladda federaalka arrintii laga lahay nidaamkii laga lahay wuxuu noqday inay macnaha meeshii dad ay dirsadaan ay dowladda yidhaahdeen barnaamijkaas oo koonfur galbeed ka socday ama dadkaas madaxda ah waxbaan ku yeelanaynaa anugu waxaan diyaar u nahay mar kasta afyeenkii dhaqanka gobolka koonfur galbeed soomaaliya ahay waxaan diyaar u nahay soomaaliya
وأس برتي لبعت تدوس سنة بربرسنتاي لبعت حق لها كدعدي ما ملكو كونفرج البيت سوماليا حدوده هي هذا دجان ك أنت عود وذاكته وأس نقلنا كونفرج البيت سوماليا ولا ليالو حد إلى حد بعنا ذي يمد حمر يمد إلى لحظة قفوت جاري وهذا عاو قاركود ما ناس ديت قف إن لجارسيا الرأو سمار إن لجليل الرأو حد بعنا ذي شلي لو ما بحنين وديال دقمة ما ملكو كونفرج البيت صدرت ولي مامرك كونفرق البد وتاعي فرجلين تان وحيك صعته بيش عالم كان وقتها شالي وحتى نيكولو بدل سفير نيكولاس كي نيكولو بدل يا ماشي تري وعلى حال عرنتي ماشي جرت النظام كي حساسية يكون صعته هاجة هذا واحد مدوح إن البالمري حلبانة ذي نقولها كوسا قلقنا مقدش حلبانة كل عدة ويارة وعقنا هاي أنا هبل ويهبل وي ما عربابينه برامج كاس مشو كسعودنا أجنهاي كونفرق البيت دورس الصحة ورسمية كده عيسو وحن لا يهاي وقرب لا يهاي ولبا لا يهاي وسدح لا يهاي وكو لا يهاي فرجلين تلاقوا هاي وكونفرق البيت سومالي هلا قد دايو فرجلين تو حوية ماشان وح كبح ضد ومشرحين اه ومقدش كبح وديار وعالم ووين كتري وأيجو بريفية دوتو وأجنه حاسدنا ولا شعات أفر سنة دسنة كونفرق البيت سومالي إذا ما لا يهاي دستور أو دسن حد يقول غلطوني لبعتك الأمور ما هو بهني دولة فدرال كوحان وشيغينا عمر وشيغينا والله وشيغينا فرقلين تأي كوهيس وقبل كاس كونفرق البيت إني نقد دايان وزيرا انت كبحي وماشي تقي عاد إنا عربابه ومربه وكونفرق البيت اه ودولة فدرال كو دسن ما سور تقليسو ما نسور تقلي دونتو داتك كوتا مو هايو سومالي لبعتك تدوسنا دول الآن اهد dad baa lacnaa konfurka albaad si xasaasi ah haday baa ku socosii waayeen 110 waaye ay sidaan anaga rabno konfurka beerabta ay ku najaxay ay samay weeso odayaasha dhaqanka konfurka albaad waxaan leeyahay gacmaha isqabsada shacab weynaha konfurka albaad waxaan leeyahay gacmaha isqabsada konfurka albaad xuduudaheeda iyo deegaanka ku xeeraman nin arqalad ku samay karaan male lix gobol aan kasoo gudbin saddex gobol la qaatay saddexdi gobol hadan noogol daw yimid ما أقلالينه ما نأقلانه أنا مقع كهلاي مقع سلادين تأذياش دقن كونفرق البيت سومالي ديار مؤنه وزير ذا حمر كتريو هنباب بإننا إذن كأسباب بس إن هذا دولة دين رسالها إذا عمل ذم كن رسالها وإذا فعلنا لد أنا إن أنا نوتك تانا دباتنا وسميسا صورة قل مها من كيلين هاي المعمل سبسكرايب يا لايك سيدي رجلين إنه قلنا قطه مقالة عصبة فائدون كي قيمة على جوكت